waan ogsoonahay inaad da ahaan korayno laakiin ma isweydiisay inaan caqli ahaan aad korayso ama aan koraayo haddaba da'du waa wax socota laakiin growthka ama kobaca maskaxda ah waa go'aan iyo dadnimo laga rabo inaad adigu iyo anigu aan go'aan ku gaarno isweydii maxaa kaa xiran oo mar waliba ku xeendaaba oo aadan weli ka korin haddii aad maskaxda ka korto waxaa suurtagal noqonaysa in aad ka gudubto waxyaabo fara badan oo shalay ama maalin ka horeysay mucjiso kugu ahaa saad u kobci lahayd bal ila dhegeyso insha Allah sideed u jeclaan lahayd inay bulshadeenu noqoto mid baraarugsan waa mas'uuliyad annaga dhan wada saaran markii aad dhamaysato message-kan fadlan la share garee dadka kale nuguna soo biir si aan u gaarno dad badan una baraarujino bulshadeena السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والله وأنا سلام يا ملك السود دون كشوكتان ما وقتها هاي لبضة وحيالو ذي لكلا يراهدو كوبا إيو جول كوحي كوكلا دوينهن أما growth كإيو جول كوحي كوكلا دوينهن ما أنت إن شاء الله تعالى دير برهالي كدقة وحنكا هاللينا جبتر كيني أما قيبتيني توبنات أن كوسو قبقبين إن هدير برهالي كدقة 10 كينو سعودي طبعا كويجو سعودي وحنكا هاللينا كوبا أما growth كا وقفك ابن آدم كأسمية يفائدوين كأوليه هاي يسدا أدود دمين كرتا أما أدود نفسن كرتو لدن كوناك سنة إلى هاي هدي آدم كوبعينين أما آدم جروجرينين أما آدم إسبدل السمينين وحا الله كلنتها ودباتوين شوكتا أو أن مرنا بإسبدلين هذا بس شنتان قضب وح إن شاء الله تعالى نتصيسا أما نجا عاونيسا إن نفهمه معناها إلى هاي growth كيو كوبع إلى هاي waxaa la yiraahdaa growth ama kobac inuu qofku kobco waa waxa u garanti gareyn kara ama saameyn ku sameyn kara maalinka berri ah inay isbedel leedahay macnaheedu ay tahay waxa weeye markaad maanta kobcayso oo aad maskax ahaan iyo caqli ahaan iyo dadnimo ahaan aad korayso challenge-ga maanta aad la kulantay berri lama kulmaysid maxaa yeelay maanta aad wax ka baratay waxaa kaloo la yiraahdaa in uu gugaagu da kuu kordhiyo ama gugu da kuu kordhiyo waa suurtagal laakiin inuu grad kuu kordhiyo waa go'aan qaadasho aad u baahan tahay inaad samayso macnaheeda mar kasta oo aad korto da'daadu korto macnaheeda maaha inuu caqligaagu badanayo hadiise aad ku taragasho inuu caqligaagu bato waa go'aan aad u baahan tahay inaad qaadato dhahdo waxaan u baahanahay inaan growth sameeyo ama kobac nololeed aan ka sameeyo Allah u naxariistay gaariye wuxuu yiri hadii guga kuu kordhaa grad iyo ku tarin waaye arag ilaa wax ma dhaantid geed Jim Rohn oo philosopher of success America aad uga hadlay wuxuu dhigi jiray inaad kobcadaad u baahan tahay maadaama aadan ahayn geed meel ka baxay geedku markuu meel ka baxo isbedel ma sameyn karo meesha kama tagi karo laakiin geedkuna waa nool yahay adiguna waa nooshahay laakiin adigu caqligaaga iyo dadnimadaada baa la rabaa inaad ku korto oo aad ku kobcdo marka isweydii ma da'da ku kordhaysa mise caqliga kuu kordhaya in badan oo dadka kamida da'da oo kordha caqligu uba kordho caqligu inuu kordhana waa go'aan iyo geesinimo laga rabo inaan aniga adigu gaarno number 2 waxaa la yiraahdaa growth ama koboc nololeed waxa ay la micno tahay inaad change ama isbedel nolosha ka samayso haddii aadan isbedelinin ma samaynaysid kobac micnaheedu ay tahay the more aad dhaqdhaqaaqdo the more aad wax isku daydo the more aad wax samayso the more aad saameyn samayso inaad wax ka ogaato waxa dhacaysa inaad wax bedesho maxaa u diida dadku inay isbedelaan waxaa u diida isbedelku horaan uga hadalay xanuun leeyahay qofka xanuunadaasna mar raba inuu adkaysto laakiin the only way oo kobac ku sameyn karto waa inaad samaysaa isbedel aad samaysaa oo aad go'aansataa you are not hadaadan isbedel sameynin if you not change you will not achieve in life waa inaad change samaysaa si aad nolosha u achieve garayso nimanka buuraha kora ama dadka successka meelaha fog tagaa waxaa la yiraahdaa they lighten themselves up waa inay culayska iska yareeyaan haddaba haddaad rabto adiga inaad kor tagto nolosha oo aad isbedel samayso guulaysato waxyaabaha qaarkood inaad ka tagto waa inaad hoos u fiiriso waa inaad fahanto inaysan ku raaci karin ama aysan kor ku raaci karin if you don't change you will not be able to grow growth iyo change waa wada socdaa haddaba saddexdan waxyaalood
waa inay saddexdaba ku wada socdaan. Number 1 waa inay maskaxdaadu barasho diyaar u tahay, waa inaad wax barataa, learning waa inaad growth-kaaga ku dartaa si aad janji u samayso. Number 2 waa unlearn inaad samayso waxyaabo badan oo aad baratay oo aadan u baahnayn oo micno kuu samaynaynin, waa inaad qashinka iskaga dartaa. Dan waa inaad samaysaa relearn, waa inaad wax kale oo aad u taqaanay siday ahayn maahna si kale aad u barataa. waxayna only ka suurtageli karaan qofka raba inuu change-ga sameeyo. ma ogsoon tahay haddaad banooniga sida loo qaado ama loo control aad si u barato inaad saas ka bedesho si kale u barato inay waqti u baahan tahay. haddii aad ma aragtay buug si inaad iska bedesho, bal tusaale ahaan aan sameyno, markaad gacmahaaga saan dhahdo waa normal waaye, laakiin haddaad dhahdo maanta laga bilaabo gacmahayga si kale aan isku gelinaya oo saan aan isku gelinaya, it's gonna take a time bay qaadanaysaa. markii aad fadhiisato dadku sidaanay dhahaan, haddaad isku dayo inaad si ka duwan dhahdo waxay u baahan tahay change, way u baahan tahay, and that's what change is require inaad nolosha meel ka gaarto ama aad samayso. growth ama kobocu wuxuu separation ku sameeyaa ama kala duwanaansho ku sameeyaa cidda kobcaysa iyo cidda aan kobcayn. number 3 waa inaad ogsoon tahay qofka kobcaya ama garowgaraynaya ama horu socodka u leh wuxuu sameynayaa inuu ka duwanaado qofyooda kale. waxaad fiirisaa qof ay sanad kuugu dambeysay ama laba kuugu dambeysay ama waqti ay kuugu dambeysay, haddii aad la sheekaysato oo qofkaas uu weli taagan yahay meesha uu taagnaa, weli uu kaaga sheekeynaya meeshuu kaaga sheekeynaya, kobac ma gaarin. mararka aad dadka waaweyn ama maaragtay aadka u weyn aad waraysato, waxaa laga yaabaa sheeko maskaxdiisa ku dhegan ee la weyn ama still maaragtay isaga qaali waa inuu mar walba kaaga sheekeeyo, oo laga yaabo inuu 5 ama 7 ama 8 10 jeer kaaga sheekeeyo oo uusan garanaynin. that is qofkaas waxa maskaxdiisa ay ku dhegan tahay soo weyn. dadyo yar yar oo waxaa jira maskaxdooda ay ku dhegan tahay hal wax oo ay maalin sameeyeen oo u diiday inay sameeyaan koboc nololeed iyo growth nololeed inay sameeyaan. waa inaad ogsoon tahay inaad koboc samayso ama growth samayso waxay kaa bedelaysaa ama aad ka bedelmaysaa dadka kale ee stagnationka ama taagnaanta ku jira ee aan meelna u dhaqaaqayn. wiil yar oo dhalinyaro ah oo very active ah waxaan ka sheekaysanay goals iyo direction aan siiyey sidoo wax uga qaban lahaa. sanad kadib buu ugu soo noqday, wuxuu ugu yiri baabuurta yarka oo toyga ama aragtay oo kor loo qaado oo taayirada aad u wareejinaya ama gaari Greek lagu qaaday oo aad loo sheelareeyay baan dareemaya, injinkaygu waa qaylinaya, taayiradeedu waa wareegaya, laakiin last year meeshaan taagnaa baan weli taagana. micnaheedu waxa waaye ama growth-ka ama kobaca uu ku jiro ama waxa uu iska bedelaya baan ahayn sida aan soo socota waxyaabaha qaarkood. haddaba qofku markuusan isbedelin oo uu saas yahay muxuu noqonayaa? average buu noqonayaa. average micnaheeda maxaa waaye? ama qofku inuu average noqdo. average micnaheeda waxa waaye waxaa dadka failure-ka oo nolosha failure-ka ka noqda baa top ka tahay, dadka success-ka nolosha ka gaarana bottom-kaad ka tahay. micnaheeda waxa weeye waxaad haysataa waxa aan dadka kaa hooseeya aad ugu faanto, laakiin awooddaadii iyo dadnimadaadii meelna kumaada tegin. what is the other things for the average? maxaa waaye average? micnaheeda waxa waaye haddii nolosha maanta aad joogto ilaahay tiisa kuu keeno oo aad dhimato inaadan xasuus lahayn ama wax lagugu soo xasuusta aysan jirin. average micnaheeda maxaa waaye you spend time-kaaga iyo waqtigaaga waxaan micno samaynaynin oo aad ku mashquusho ama aad isku daalisa, laakiin dantaadii iyo kobacaaga aadan ka gaarin. those are the people oo average ka noqda oo micnahoodu aysan waxba ka samaynin ama aysan meel ka tegin. maxaad ku kala garan kartaa inaad dadkaas ku jirto iyo inaadan ku jirin? waxaad ku kala garan kartaa inaad kobcayso micnaheeda ma ahan inaadan gool lahayn. mararka qaarkood inaad gool leedahay jira oo aad leedahay anigu gool baan leeyahay, meel baan u socdaa. nin Yuusuf Cali la dhaho wuxuu dhihi jiray inta aadan goolkaaga sarabgaraysanin ogow direction-ku inuu sax ku yahay, meesha aad u sii jeedo inay sax ku tahay. number 1 marka haddii aad rabto inaad ogaato waxaad isweydiisaa ma waxaad focus garaynaysaa destination-ka mise waxaad focus garaynaysaa journey-ga aad qaadanayso iyo wadada aad qaadanayso. destination-ka haddaad focus garaynayso goolkaaga uu yahay gool uu yahay ujeedadaadu, markaad destination-ka tagto you will feel boring aad dareemaysaa, you will feel daal baad dareemaysaa. laakiin nolosha hadday journey ku tahay mar kasta oo aad socoto ama aad hore u socoto waxaad dareemaysaa farxad, waxaad dareemaysaa waxbarasho, waxaad dareemaysaa inaad wax ka baranayso. haddii aad marka haddana goal maskaxdaadu yahay you always wuxuu macnahaagu yahay motivations, waxaad raadinaysaa only wax ku kiciya oo ma aragtay dhiigaaga iyo kiciyaad raadinaysaa.
laakiin markaad ku jirto inaad nolosha wax ka bedesho growth baad raadinaysaa kobac baad raadinaysaa maxaa yeelay kobacu waa lifelong process waay ma ahan wax aad one time aad tegaysa ma ahan ama waxaad hal mar tegaysa ma aha markii aad ku jirto growth marka aad ku jirto waxaad kaloo samaynaysaa you be mature baad noqonaysaa meesha aad marka kale ka tahay inaad seasonka ama aad waqtiga la socoto haddaba marka isweydii markaad growth garaynaysa ama growth aad ku socoto waxaad helaysaa hope baad helaysaa iyo rajo inay maalinka beri a wanaagsanaanayso inaad fiicnaan dareemayso maxaa yeelay maalinka beri a inay fiicnaato waxaad ku ogaanaysaa maanta waxaad baranayso inay beri ku anfacayaan laakiin maanta haddaada waxba ka baranayn oo maanta aad ku jirto wax la yidhaahdo repair micnaheeda ay tahay shalay mistakegii aad samaysay inaad repair garaynayso maxaa yeelay tomorrow waxay kuu noqonaysaa another repair day oo aad repair garaynaysa ama aad fixid garaynaysa ama aad saxayso waxaad maanta qaladay ama aad samaysay number 4 growth wuxuu sameeyaa ama uu leeyahay wax la yiraahdo strategy waxaad u baahan tahay if you are growing you have to have a strategy of growth strategy micnaheeda waxa waaye strategy is nothing more than a system aad wax ku ogaanayso ku maintain garaynayso specific result inaad nolosha gaar waa strategy haddaad maqasho waa waxaad ku ogaanayso ku measure garaynayso goalka aad leedahay iyo sidaad u gaarayso waa inaad ogsoon tahay sida hadda freewayada loo qaato kale freewaygu muxuu kugu tarayaa wuxuu freewaygu ku sameeyaa point A to point B inuu degdeg kugu gaarsiiyo strategy maxaa waaye waa system waaye oo micnaheedu ay tahay save your self time energy and money marka waa inuu growthkaagu yahay systematic inuu yahay waaye strategy inuu haysto waaye inuu freeway ku gelinayo oo aad speed garaynayso waaye waa inaad all of those things aad ka fahantaa growthkaaga inuu yahay maxaa yeelay anything you measure oo aad miisaanto oo aad fahmi karto culayska kore iyo culayska ka dhiman waxbaad ka bedeli kartaa laakiin haddaad waxa measure garayn karin ama aadan samayn karin waxba kama yeeli kartid ama waxba kama samayn kartid taas micnaheedu waxa weeye aqoonta aad u leedahay hawshaas waa inay absolutely korwacdaa ama ay kor u gortaa tan ugu dambaysa oo insha Allah tacaala aan kusoo gabagabayna waxa weeye growth waa inuu ku siiyo joy waa inuu farxad ku siiya see farxad ku siinaya aniga kula hadlaaya jababkii aan shala soo maray way iga qosliyaan maxay iga qosliyaan waxa laga yaabaa meeshan albaabka u maleynay inuusan albaab ahayn waxaan u maleynaysaa hadalkii aan shalay saa u iri maanta si ka wanaagsan aan u garto waa inuu joy ku siiya oo farax ku siiya why because maalin walba waxbaad baranaysaa maalin walba waxbaad ka gudbaysaa maalin walba fan baad helaysaa because waxaad ogaanaysaa shalay inaad qaldanayd maanta aad waxa aad samaysay ay bari qaldami karaan oo ay tahay inaad kobcayso oo korayso oo aad samaynayso isbedel nololeed aad samaynayso saddexda waxyaalood aan jeclaan lahaa inaad ka bilowda cashirkeenan ee kobaca oo ka duwan inaad goal samaysato ama yool aad leedahay ee kobacaagu uu kuu shaqeeya number 1 waxaa la yidhaahdaa inaad garanayso the big picture oo micnaheedu ay tahay maxay tahay waxa aan rabo noloshayda inaan ka bedelo maxay tahay sababta aan rabo inaan uga bedelo maxay tahay waxa ii muuqda ee picture ahaan ii muuqda ee ability-ga ama giftiga Allah subhanahu wa ta'ala isiiya ee aan rabo inaan ku koro ku kobco oo nolosha wax uga bedelo number 1 picture ka samayso qof waliba qofka kale waa ka duwan yahay wuxuu aragti ahaan u arko ama muuqaal ahaan u arko aniga adigoo wada kameradan ama nolosha adduunka wada fiirinayna ba adiga waxa ku muuqda geel meesha laga yaabo inay aniga ii muuqato lo ii muuqato laga yaabo in wax ka duwan ay ku muuqato dadka aad la fadhido number 1 write it down picture kaaga sidoo kuugu sahlo oo aad u saamayso kobac haddaba markaad picture kaaga saamayso aad garato waxaad samaysaa wax la yiraahdo in aad samayso miisaan picture kaas aan u socdo intee u jira meeqa tilaabaan u jira meeqa turaan u baahnahay ama murux baan u baahnahay inaan picture kaas gaaro inaan soo qabto waa inaad samayn karto qiyaasi karto aqliga alla ku siiyay subhanahu wa ta'ala picture-ka ama sawirka aad picture garaysatay inta uu ku jiro kan ugu dambeeya waa inaad samaysataa in applications waa inaad samaysataa waxa la yiraahdaa aqoontu ma ahan qofka ay ku raran tahay aqoonta haddaad maqasho ama knowledge-ka aad maqasho waa qofka application-keeda ama apply gareeya aqoonta apply gareeya waa micnaheedu waxa weeye aqligaaga iyo dadnimadaada number 1 picture-ka aad fiirisay
saamaynta uu samayn karo ama aragtida uu samayn karo inaad application ama tillaabadii aad qaadi lahayd oo aad ku suureyn lahayd oo dhankaa ugu socon lahayd inaad garan karto saddexdaas waxay kuu sahlaysaa cashirka dheer inay tillaabo kuu qaado ood meeshaad u socoto kobaca aad gaarto ugu dambeyn intaan cashirkan dhegaysanaya aan kula wadaago waxa igula yaabka badnaa ama igula cajiibsanaa ee noloshayda taabtay aan ku xasuusto waxaa la yidhahdaa haddaadan kobcin oo caqliga alla ku siiyey subxaana wa tacaala keliya aad aruuriso waxaa laga yaabaa inaad noqoto in average marka laga soo sheekeynaya saan hore uga hadlay average maxaa waaye waa qof maalinkuu tago wax wanaago ama fiican oo lagu xasuusto aan jirin dhulka culays ha ku noqonine ka kobac ama kobac samee si picture-ka aad u aragto oo ilaahay ku tusay subxaana wa tacaala qalbigaaga ka muuqda aaminida aad aaminto tillaabooyinka aad u qaadi karto iyo application-ka aad qaadayso ay kuugu miisaanaadaan saad u gaarto haddii la yidhahdo